kulantiha bon saaxiibayaal dhamaantiinba meel kasto aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxa kamid ah culaysyo cusub iyo xaalad go'doon ah oo soo wajahday ciidanka militariga Soomaaliland ee ku sugan saldhiga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud oo qaaday tallaabo uu ku qancinayo maamulka Puntland oo xilligan ee khilaaf daran uu kala dhaxeeyo madaxtooyada Soomaaliya ururka Midowga Afrika oo sheegay inay Soomaaliya ku wareejinayaan Alshabaab haddii aan loo soo gacan gelin dhaqaale gaaraya malaayiin $1 oo ay u baahan yihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya sargaal lagu magacaabo Abu Cabbaas Muscab iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabna waxa hawlgal qorsheysan ku dilay ciidanka kumaandooska Soomaaliya waxaa sidoo kale daawan doontaan gobolka Tigray ee galbeedka Itoobiya oo yeeshay madaxweynihii ugu horeeyay tan iyo markii ay colaadu ka dilaacday gobolkaasi qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaah awood leeyahay sidaas ay naga ogolaadee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashada bon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilowne wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya waxay sheegayaan in xaalado kala duwan ay soo wajaheen ciidanka militariga Soomaaliland ee ku sugan saldhiga la yiraahdo Gooja Cadde ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood ciidamadani oo dagaal kula jiray dadka deegaanka ka soo jeeda ee SSC muddo bil ka badan oo xiriir ah ayaa sida wararku ay tilmaamayaan waxa hadda soo wajahay culaysyo xooggan oo kaga imaanaya xaaladda dagaal ee gobolkaasi iyo dadka deegaanka militariga Soomaaliland ee fadhiya saldhiga Gooja Cadde ayaa go'doon ka inay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo ay si buuxda u maamulayaan ciidamada deegaanka ee SSC kuwaas oo kor hore kala wareegay ciidamada Soomaaliland xukuumadda madaxweyne Biixi ayaana waqtigani wajahaysa culaysyo waaweyn oo xagga ciidanka iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo caalami ah xilli ay weli sii socoto colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada Soomaaliland ee jooga gobolka Sool ayaa culays weyn kala kulmaya dadka deegaanka ee SSC tan iyo markii ay bilaabatay colaadda gobolkaasi 6da bishii Febraayo waxaana gacanta ciidamada Soomaaliland ka baxay guud ahaanba magaalada Laascaanood ee istiraatiijiga ah oo imika ay maamulayaan dadka SSC ciidamada Soomaaliland ayaa ku guuldareystay dhowr isku day oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood loogana saaro ciidamada deegaanka waxaana taasi ay keentay in ciidamada Soomaaliland ay ku go'doomaan oo kaliya saldhiga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood iyagoo aan koob shaaha u soo doonan karaynin gudaha magaalada militariga Soomaaliland ayaa sidoo kale ku jira difaacan laga baxaynin maadaama markasta ay la kulmi karaan weerar kaga yimaada ciidamada deegaanka SSC oo halkaasi isku urursanayay todobaadyadii la soo dhaafay gurmadyo dheeraad ahina ay soo gaareen wararkii ugu dambeeyay laga soo wariyay Laascaanood ayaana sheegaya in xaaladda culays ee haysata ciidamada Soomaaliland ay hadda sii kordhayso taasi oo ku qasbi karta ciidamadu in ay faaruujiyaan saldhigaasi Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood si kastaba ha ahaatee iyada oo Soomaaliland ay haystaan culeysyada militariga iyo horumar la'aanta ciidanka ee dhanka dagaalka ka haysata haddana waxa uu madaxweyne Biixi la kulmaya caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn colaadani waxa si weyn u cambaareeyay wakiilada beesha caalamka iyadoo dhowr dal iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen Soomaaliland inay geysatay dambiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha taasi ayaa keentay in Muuse Biixi uu la kulmo go'doon diblomaasiyadeed iyadoo dalal ay ku jirto dowladda Britain ay kusoo rogeen xayiraado xagga taakulada maaliyadeed oo ay siin jireen Hargeysa iyo tallaabooyin kale oo lagu cadaadinayo inuu soo afjaro colaadda oo ku badalo wada hadal lala furo dhinacyadaasi iyadoo wadada ugu horeysa ay noqonayso in ciidamada militariga laga soo saaro magaalada Laascaanood sida ay dalbanayaan dadka ka soo jeeda deegaanka. garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa wacad ku maray inaanay wax wada hadal la furi doonin xukuumadda biixi ilaa inta duleedka magaalada Laascaanood laga qaadayo ciidanka militariga Soomaaliland halka ugu sokaysa ee la geyn karaana ay tahay deegaanka og. ka sokow dadaalada socda dhowrkii bilood ee u dambeysay waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaray Soomaaliland oo imika ay ka soo hareen saaxiibadeedii caalamiga ahaa marka laga soo reebo dalalka Djibouti iyo Kenya. dhanka kale dowladda Ethiopia oo ay ku eedeysay Soomaaliland inay taageero siiso kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ayaa dhanka kale door muhiim ah ka qaadanaysa dhexdhexaadinta labada dhinac si ay iskugu keento miiska wada hadalka marka horana sameeyaan xabad joojin laga hirgeliyo gobolkaasi. Ethiopia ayaa goorsii horeysay xubno wafdiya u dirtay gobolka Sool kuwaasi oo tagay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe lana kulmay labada dhinac ee garaadada dhaqanka iyo madaxweyne Biixi, balse waxay ku guuldareyseen inay gobolka ka dhaqan galiyaan xabad joojin. sidoo kale waxaa jira isku dayo kale oo lagu doonayay in lagu bilaabo wada hadallo nabadeed oo u dhaxeeya dhinacyada ay diriirtu ku dhex marayso Sool oo ay geesta kale ka wadaan qaramada midoobay midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedka. inkastoo la sheegay inaan weli la samaynin wax horumar ah oo la taaban karo xilli Soomaaliland ay ciidamo fara badan ku sii daaburayso goobaha dagaalka oo ka socdo halka gurmadiyo xoogan ay soo gaarayaan dadka deegaanka ee SSC, taasi oo hoos u dhigaysa rajooyinka laga qabo in la soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Laascaanood ee bisha weydaartay. si kastaba ha noqotee, colaadda gobolka Sool ayaan weli xal rasmi ah loo helin, lamana oga halka ay hadda ku dambeyn doonto colaaddaasi oo abuurtay dhibaatooyin bini'aadanimo iyo kuwa geeriyadeed oo ka dhashay dagaalka gobolka Sool iyo xiisada soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. waa hagaag madaxweynaha dowladda Soomaaliya Hassan Sheikh Mohamud ayaa qaaday tallaabo u muuqatay inuu ku qancinayo maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Deni, kaasi oo bilihii ugu dambeeyay khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyay madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ayaana shakhsi ka soo jeeda Puntland waxa uu madax uga dhigay guddi loo diray diyaarinta iyo dhamaystirka dastuurka waddanka, arrintaasi oo aad uga farxinaysa Garowe. Puntland waa maamul goboleedka ugu badan ee wax ku biiriya diyaarinta dastuurka Soomaaliya. 10 sano ee la soo dhaafay kaasi oo ay wali shaqadiisa dib u eegis ku socoto. Saciid Deni oo muddaxileedkiisa ay 9 bilood ka dhiman tahay ayaa weli ku jira dagaal siyaasi ah iyo gorgortan heer federaal iyo heer maamul goboleeda, laakiin nidaamka madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud waxa uu u muuqdaa in uusan qaldaynin halka ay Puntland xisaabta siyaasadda ka leedahay. shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ee ku soo idlaaday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed waxa uu hoosta ka xariiqay xalinta tabashooyinka hogaamiyaha Puntland, kaasi oo tabashooyinkiisa ay u badan yihiin kuwa shakhsi ah oo aan qusaynin reer Puntland oo dhan. madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ayaa magacaabay kadib soo jeedinta ra'iisul wasaaraha dalka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka waddanka. guddigani oo 5 xubnood ayaa waxa lagu kabi doonaa 5 kale oo korjoogtayna u shaqeynaysa oo ka iman doonta 5 maamul goboleed, waxaana madaxweyne Hassan Sheikh guddigani oo madax uga dhigay Burhaan Aadan Umar oo ka soo jeeda Puntland. Burhaan waxa uu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, sidoo kale waa sharciyaqaan bare iyo la taliye hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxa uu xubin ka ahaa guddiga labada aqal ee dib u eegista dastuurka baarlamaankii 10aad ee wadanka marka laga soo tago in Burhaan way aragnimadiisa lagu doortay haddana dad badani waxay leeyihiin madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud waxa uu u muuqdaa mid si weyn u ilaalinaya doorka Puntland ee dib u eegista dastuurka wadanka guddigani waxa sidoo kale ku jira Heliban Hore Maxamed Xasan Diriye iyo sidoo kale Farxiya Muumin Cali oo labaduba ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wadanka Soomaaliya shaqada dastuurka Soomaaliya ayaa si weyn u dheeraatay dadweynaha waxa si weyn looga iibiyay in shaqadani tahay mashruuc leh bisho sidoo kale waxa jira sheekooyin faafay oo la xiriira in dastuurka Soomaaliya ay ku jiraan qodobo badan oo khilaafsan diinta islaamka waxa aad u yar xogta ay bulshada Soomaaliyeed ka hayso nooca dastuur ee loo diyaarinayo wadanka Soomaaliya taasi oo hadda isweydiima ay ka taagan yihiin hadaba guddigan ee cusub waxa horta la xal u helida tafsiirka qaldan ee la dul saaray dastuurka kor u qaadida xogogaalnimada dadweynaha ee arrimaha dastuurka iyo dadajinta dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee wadanka Soomaaliya si kastaba ha noqotee talaabada Hassan Sheikh Mohamud oo ku magacaabay ninkaasi waxa loo arkaa mid ka farxinaysa maamulka Puntland inkastoo tabashooyinka Saciid Deni ay u badan yihiin kuwa shakhsiya horaantii waxa uu doonayay in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii la doortay Hassan Sheikh Mohamud kadibna waxa uu ku taamayay in shakhsiyaad isagu gacanta ka soo qabtay lagu soo daro dowladda madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud taasi oo suuragal weyday intaas kadib Saciid Deni ayaa aad uga fogaaday Hassan Sheikh Mohamud oo ay saaxiib ku ahaayeen arrimaha doorashooyinka ee sanadii 2022 xilligaasi oo isaguna uu ahaa murashax u tartamay xilka madaxweynaha xitaa heer fiican ka soo gaaray wareegyadii hore ee doorashada وطهي وركا مقالباهيها Garaad TV ayaa daawanaysan Midowga Afrika ayaa dalbaday lacag dhan 9 milyan oo doolarka Mareykanka taasi oo loogu talagalay ciidankooda nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya kuwaasi oo taageero siiya ciidamada militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Alshabaab danjire Bankole Adowen oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda nabadda iyo amniga ayaa sheegay in ka badan 19600 oo askari oo ka tirsan hawlgalka Midowga Afrika inaysan si sax ah u shaqeyn karin oo aysan caawin karin Soomaaliya haddii aan la buuxin farqiga dhaqaale ee la dalbaday golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay hawlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah kaasi oo loo yaqaano ATMIS si uu taageero Soomaaliya ilaa ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka ee dhamaadka sanadka 2024 haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaalaha ay si hufan ugu hawlgalaan 12 bilood ee soo socda ka hor xil wareejinta waxa laga yaabaa in ay la micno tahay in Alshabaab ay ugu dambeyntii la wareegi doonaan mas'uuliyadda Soomaaliya ayuu sheegay danjiraha hadalka danjiraha ayaana u muuqday inuu si dadban u sheegayo in ATMIS ay ku wareejin doonaan xaalka Soomaaliya iyo meelaha ay hadda fadhiyaanba ururka Alshabaab haddii aan la siinin dhaqaalahaasi lagu beelo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in sababta ugu muhiimsan ee dhibaatada dhaqaale ee Midowga Afrika ay tahay 60 milyan oo doolar oo Midowga Yurub laga jaray maalgelinta sababo la xiriira danaha iska soo horjeeda Bankole ayaa ka qayb galay kulan heerkiisu sareeyo oo ay la yeesheen wadamada xubnaha ka qaramada midoobay kaasi oo ku saabsanaa maalgelinta ATMIS kadib markii uu la hadlay warfidiyaanka wuxuuna rajo ka muujiyay in dhammaan dalalka ay gacan ka geystaan buuxinta farqiga dhaqaale ee 89 milyan ah gaar ahaan dalalka qaliijka ee caalamka iyo Midowga Yurub waxa uu sheegay in dhaqaale la'aan ay saameyn doonto xilliga ay ka baxayaan Soomaaliya howlgalka midowga Afrika ee ATMIS kuwaasi oo hadda gacan siiya ciidamada militariga Soomaaliya oo guluf xoogan ku qaaday kooxda Alshabaab sida uu hadalka u dhigay sida la og yahay ciidamada midowga Afrika ee ATMIS hadda qayb kama ahan howlgallada ka socda gobolada Koonfurta iyo bartamaha wadanka ee ay iska kaashanayaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isxilqaamay faafayna dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidanka komaandooska xooga dalka ee Danab iyo nabad sugidda Jubaland ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Howlgalkani waxay ciidamada Danab iyo kuwa Jubaland ku dileen 23 ka mid ah kooxda Alshabaab kuwaasi oo ay ku jireen laba horjooge oo kala ahaa Axmed Cali Faarax Abu Cabbaas iyo Geedi Warfaa Cali Abu Muscab. Howlgalkani ayay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada Bibi Maalka Dhaqayo Beerxaani Qudus iyo Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose maamulka Jubaland. Saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkani ciidamada iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanadaasi ay ku burburiyeen xarumo ay ku dhumaalaysanayeen xubnaha Alshabaab. Howlgalkani ayaa daba socday howlgallo ay maalmihii dambe ciidamada Danab iyo kuwa Jubaland ka sameeyeen gobolka Jubada Hoose kuwaasi oo lagu soo qabtay xubno shabaab ah laguna furtay hub kala duwan. Howlgallada ka dhanka kooxda Alshabaab ayaa ka bilowday deegaanada dawlad goboleedka Jubaland iyadoo kooxda Alshabaab ay wali ku xoogan tahay deegaanada maamulkaasi lana doonayo inay hadda ka bilowdaan wajiga labaad ee dagaalka lagu sifaynayo Alshabaab. Dawladda ayaa guulo horle ka sheegatay dagaalada ka dhanka Alshabaab waxayna shaacisay intan iyo markii uu bilowday wajiga koobaad ee howlgallada socda in lagu dilay ilaa 3,000 oo ka tirsan maleeshiyada Alshabaab sidoo kale lagu dhaawacay 3,700 oo kale. Dawladda ayaa hadda bilaabaysa wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Alshabaab oo ka curanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay kooxda Alshabaab ee dhibaatada ku haysay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 10 sano ee la soo dhaafay. Qaybaha dambe urarka ayaan u siqayay dawladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sargaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF u magacowday madaxa dawladda ku meel gaarka ah ee gobolka Tigray kadib heshiiskii soo afjaridda 2 sano ee dagaalka qaraar uu ka socday gobolkaasi. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa uu magacaabay Gatashuuf Reeda madaxweynaha maamulka ku meel gaarka ah ee Tigray waxa sidaasi bayaan la soo dhigay Twitter-ka ku faafiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Magacaabistani waxay timid maalin uun kadib markii baarlamaanka wadanka Itoobiya kulan ay ku yeesheen Addis Ababa oo kooxda TPLF ka saaray liiska rasmiga ah ee ururada argagixisada taasoo ah tallaabo lagu xoojinayo heshiiska nabadeed ee dawladda iyo mucaaridku ay gaareen November 2022. TPLF oo mar ugu awood badnayd siyaasadda Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah argagixiso loogu calaamadeeyay May 2022 6 bilood kadib markii dagaalku ka curtay gobolka Tigray. Ninka hadda loo magacaabay madaxweynaha ku meel gaarka ah oo la taliya u ah hogaamiyaha guud ee TPLF ayaa sidoo kale mar ahaa wasiirka isgaarsiinta dawladda federaalka xilligii ra'iisul wasaare Hayle Marian Dazaleen oo xukunka hayay 2012 ilaa 2018. Heshiiska lagu saxiixay caasimada Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa waxaa qayb ka ah in TPLF ogolaatay inay hubka dhigto si loo soo celiyo marinadii gobolka Tigray oo dunida inteeda kale laga go'doomiyay intii uu dagaalkani socday. Tan iyo markii heshiiska la saxiixay waxaa dib u bilowday adeegyada asaasiga ah qaarkood iyo gargaarka la gaarsiinayo Tigray oo wajahday cunayari aad u daran iyo shidaal la'aan ba'an. Weli waxaa xadidan xogta laga heli karo gobolka Tigray waxaana macquul ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo xaaladda dhabta ah ee dhulka Tigrayga. Dagaalka ayaa qarxay markii TPLF ay weerareen saldhigyo military taasi oo dhalisay weerarkii ugu weynaa oo dawladda Itoobiya ay ku ekeysay gobolka Tigray ee galbeedka Itoobiya. Dawladda Eritrea ayaa ciidamadeedu ka soo gudbeen dhanka xuduudka waxayna qayb ka qaateen dagaalkii lagu baabi'inayay jamhadda TPLF iyo dadkii Tigray ee deganaa magaalooyinka xuduudka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo dibadda ka gaanaya ka gaan waa naga inta nabaday.